أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسو دواد ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نمي مسبدي أو خطبة حساسي هاي نوصة سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري أوور علوسكو قادم مدح وينها مدح عادك محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء هو رئيس صوماليا حسن علي خير أي ورصحافة دو صوصاري وغا هدلي خلافك حوغن ادحي مدح وينها وقتي كدعي فرماجي رئيس الوزراء الروبلة إساقو سيقاراهي ووري مدح وينها مدحليت كي سنماد محا عمدلاي فرماجو مستر غير أي ورقدي كصوب حدي فرماجو كتل مامي مدى عندن او اهين حالات دا كالقور كاهي ادل ككجريس لمركاسنا قلق القلي نيسا حسيلوني دا دالكا ايو حبسامي او سعودكا دورشوينكا دالكا وحا او يري وحانكا ولا عسان هاي حالة دا ادك اي دالكا نو كجيرو ايو قلافكا سيحو غيسان ايا اي او دحيا مدح وينها مدح ليتكي سادا ماذا محمد عبدالله فرماجي رئيس الوزارة حيل قارسين دا محمد حسين روبلي ورقاد دا كالصوب بحضي حفيزكا مدح وينها وقت يسو دا ماذي وامي دا اندان او اهين حالة دا كالقور كاهي اي دالكا كجيرو اسلام مركاسيني خلقال قلين ايا دورشوينكا اي دالكو يدل وحانو قباقي يا مدح دا دولة قبلية دي رئيس الوزارة حيل قارسين تا ان اي دردر قليان حبسامي وصعود كدورشوينكا سيد دالكا لوغو بدباديو خلالاسا سياسي دي يدي بودع عادو بلارن مدح دا ماان تا تالا دا دالكا هايسا وا ان اي اوه قامسامان دستورك الاليان مدح بنااني دا هاي ادها مدح بنان سيدا قرصوركا هانتي دورك ايو بانكي قدحي سيدا كو عد دستورك نوا ان حقوق دا موادين كالو الاليا سيبوح دا سيدا سيدراديد نوا ان كيسكي كرانت هالي لوغا دنبيا هاي ادها قرصوركا سي ايه دا والد كي دي شعبك الصوماليات باو هلان عدالد وافي قرالك كسو بحي حفيز كمدح وينا وقت يسو دا مادي وحا او ديب او دع ايو الشرف حموكو يهي دولد نما دينا عردون كاه ايو جيد دي سعود كا ديب لوغو حوجين ايو هاي ادها دولد دينا لما اقبالي كارو سحنا ما اهان عدالد او رادين تا موادينين تا صوماليات دود لقليو او لا اسكا اندا ديرو حد قدوب كاللو جيستي وا انان سن ميدايسان اوغا هرتقنا شخصي كستا او ديدان كيسك اكران او هاد هوريا لعدالدا اوغو دنبينتي وحا بيش عالمكا او صوماليا لقرب تاگن هيل اوغا باقيا ان آني كان يدجبين حالد دالكا بلسي اي نقل شقيان سيدي لو هرقلين لها دورشوينكا دالكا سيكستا بها آتي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري او ان مدايلا سو شقيي فرماجو ايا دكتا ديگا او دري مدح وينها كرسيكا جعل اي دور بدايا ان دالكا او بربرا سيكستا بها آتي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيري ايا دكتا ديگا او دري مدح ويني هوري صوماليا ان مدايلا ودا شقين جرين فرماجو ايا دور بداي دالكا ان او بربرا كليه ان او الاشدو كرسيكيسا دينا عكلا ويرر كدع عيشة بيلادا خوصة ايا قسارة كدع شي ايا لسو تبين ايا حبنا كاترسان او ركال شباب ايا وحا اي ويرر كو قادين بار كنترول او عيدة ما كاترسان كو الدولة دا صوماليا كل ايهين ديگان كجنالي اي قبل كشبيلادا خوصة وحانا حالكاسي كدع عيدة قال لا يسكو اديك سري خوبك نو عيدة سكال دوان dadka ku sugan deegaanada janaale ayaa waxa ay warbaahintu sheegeen inay maqliyeen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo gaaray wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya oo ku sugnaa barta control saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa waxa ay sheegeen inay dhankooda iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab isla markaasina khasaare xoogan ay gaarsiiyeen wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid aad u degan isla markaasina isku socodka dadka gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u soo laabteen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horeysa oo weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan ciidamada ka howlgala deegaanadaasi dhinaca kale dabageed oo bilaabay diiwaangelinta oday dhaqameedyo been abuur ahi sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta waxaa magaalada Jowhar ka socda qoridda iyo siinta kaararka oday dhaqameedyo gacan ku rimis ah taasoo uu wado madaxweyne ku xigeenkiir shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oday dhaqameedyada la been abuurayo ayaa u badan beesha Xawaadle waxaana kaararka aqoonsiga ahi loo sameeyey oday dhaqameed aan ka mid ahayn 130ka oday ee u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya taasoo ay ka dhalan doonto gacanka hadalka dhasha beesha Xawaadle dhexdeeda hadii aanu ugaaska beesha Xawaadle ka qaban dabageed been abuurka uu rabo inuu ku bedelo oday dhaqameedka sharciyan u diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasiya midowga musharaxiinta mucaaradka farmaajo waa in loo aqoonsadaa qaswada isla markaasina fariin xasaasiya soo saaray
warka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan go'aanka madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku sheegay in uu hakiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya golaha midowga musharaxiinta ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa dastuurka dalka islamarkaasna xadgudub ku ah howlaha shaqo ee wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble محمد عبد الله فرماجو وحا ودلك وهر سيدي حصرت سياسة دي قلالاس أمني أو هاليس جلين كرح سيلوني دا صوماليا قرالك أو صوصاري وحا وموجن يا إن أو سنكتنا سولين دمعي أها مدى كرورسيقا أيا لغو يري حانشي دا كسو بحدي غلاها ميدوغ مشارحين تمعارتا غلاها يا سوجي دي إن بيش عالم كو آيو وقون سطو فرماجو إيا لتليا شيسا قصو ديال وحا آينا كدل بدين شعب كصوماليا إن لقرب استاغو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ميدوغ مشارحين تا يا شيغي إن إيقو آنكي kasoo baxay farmaajo u arkaan koow in madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday uu si bareer ah ugu tuntay dastuurka dalka kana been sheegay qodobadiisa taasoo ka marqaati kiciisa in uusan kasoo bixin mas-uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka una muuqdo shaqsi aan degenaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya dalka labo in madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo uu xagal daacinaya cadaalad u helidda kiiska ikraan tahaliil gabaadna siinaya eedaysanayaashii ku lugta lahaa kiiska islamarkaasina carqaladaynaya habsami u socodka howlaha doorashooyinka gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobollada waqooyi ee soomaaliland iyo beelaha banaadiriga ahi oo labaduba ka dhacaya magaalada muqdisho saddex in madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday uu si joogto ahi u jebiyey heshiiskii la gaaray 27-dii may wiiqayna awoodda ra'iisul wasaaraha islamarkaasina awood gaar ah siiyo shabakado qarsoon oo barbar socda howlaha ra'iisul wasaaraha kuwaasoo loo qorsheeyey in ay madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday u booban doorashooyinka dalka midowga musharaxiinta ayaa waxa ay sidoo kale soo saareen 7 qodob oo badankoodu ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble kuwaasi oo kale ah kow in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardar geliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helidda kiiska ikraan tahaliil laba in golaha wadatashiga qaran uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka dalka looga saaro xaaladda kala guurka ahi iyo qalqalka siyaasadeed saddex in madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaad loo aqoonsado isaga iyo la taliyaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka afar in ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan kumilinka siyaasadda sida uu qabo qodobka 127-aad ee dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-dii may shan in shacabka soomaaliyeed dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkuba ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska ikraan tahaliil iyo sidii degdeg loogu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabadgelyo leh ay ku dhacdo lix in laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed abuuri kara meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in ay dalka qalalaase amni ka abuurto 7 golaha wuxuu mar kasta diyaar u yahay tallaabo kasta oo lagu muujinayo amniga iyo xasiloonida dalka si kastaba ha ahaatee hanjabaad culus ayay hawada u marsiiyeen madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxayna beesha caalamka ka codsadeen in ay u aqoonsadaan qaswade dhinaca kale lafta gareen oo ka hadlay khilaafka farmaajo iyo roble madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo lafta gareen oo ugu horreyn ka hadlay dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wuxuuna sheegay inay weli ku rajo weyn yihiin in wax kasta wadahadal iyo isfaham buuxa madaxweynaha koonfur galbeed ayaa xusay in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya uu dib u dhac u keeni karo dalka iyo doorashada la filayo inay soomaaliya ka dhacdo wuxuu sheegay in si looga hortago inuu dalka galo xaalad hubanti la'aan ahay ay sii wadi doonaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadalka madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xoogaystay khilaaf u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble isla markaasina ay soo saareen qoraallo iska soo horjeeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo saaray ku sheegay inuu awood dhimis ku sameeyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo uu horay ugu wareejiyey qabashada doorashada iyo qorsheynta amniga halka ra'iisul wasaare roble uu qoraalkaasi ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka isla markaasina uusan u hoggaansami doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka waxa ay maraysaa meel halis ah isla markaasina waxaa sababtaasi iska leh madaxweynaha waqtigii ka dhacay ee kursiga jecel aan marnaba ogolaan doonin in laga guuleysto xataa waxa uu ogolaan doonin in marnaba uu qaldan yahay ama qaladkiisa loo sheego dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka